qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliland gaar ahaan ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga soo horjeestay saddexda xisbi ee Soomaaliland waxaana ay xisbiyada qaranka ku tilmaameen kuwo reernimo iyo waliba qabaail dabada ku haya waxaana ay sheegeen in ay nidaamka ay u xulanayaan musharrixiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka u yahay hab qabyaaladaysan balse aanu jirin qof si madax bannaan Soomaaliland dhexdeeda uga tartami kara waxay xisbiyada Soomaaliland ku macneeyeen guud ahaan hay nidaamka Soomaaliland ay ku maamulayaan gaar ahaan xisbiyada mucaaradka oo ay sheegeen inaanay ka turjumaynin lahjadii mucaaradnimo amba habdhaqankii siyaasiga ahaa ee xeerarka dalka iyo dastuurka Soomaaliland aanay ku socona maxamed saalax waa hoggaamiyaha dhalinyaradani waxaana uu si gaar ah u dul istaagay xisbiyada nidaamka maamul guud ahaan cadaaladeed sharciyaneed dastuur ahaan habdhaqan ahaan Soomaaliland haatan sida ay tahay waxaana ay halkaasii kaga dhawaaqeen urur siyaasadeed ay sheegeen maadaama oo ay gaadhay xilligii la furi lahaa ururada siyaasiga ee Soomaaliland ay ku buuxdo taariikhdu walaalayaal qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu soddon jirsanayaa bisha May ee soo socota walaalayaal soddon sano ka bacdi qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu daydayayaa xaqoogii asaasiga ahaa walaalayaal soddon sano ka bacdi qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabkeegu waxa ay la nool yihiin faqri jahli iyo dhaqaale xumo iyo cadaalad xumo walaalayaal soddon sano ka bacdi shacabka reer Soomaaliland waxay dhaxleen in loo kala qaybiyey jifooyin iyo beelo yaryar oo iyagu isla tartamaya walaalayaal maadaama ay sida xaalku yahay waxaanu la xiriirnay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku nool magaalooyinka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka walaalayaal waxaanu daraaseynay baahiyaha iyo dareenka dhabta ah ee uu shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta walaal uu ku sugan yahay walaal waxaa noo caddaatay in maanta shacabku marayo halkii ugu xumayd abid walaalayaal sidaa daraaddeed walaalayaal waxaan go'aansanay inaan annagu u bareedno oon xaqa ku dhawaaqno annagu aan doonaynin wax gaar ah ama aan cadaawad u haynin cid gaara walaalayaal maanta walaalayaal waxaanu doonaynaa inaan fariin dheer ku maqashiino shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland inay fashilmeen xisbiyadeenni mucaaridka ahaa ee heer qaran ahaa inay fashilmeen mas-uuliyadoodii inay ku fashilmeen walaalayaal walaalayaal halkan waxaan u taagannahay inaan muujino dareenkayaga dhalinyarnimo in aanu ku muujino in dalkan u baahan yahay isbeddel degdeg ah walaalayaal walaalayaal haddii ay inoo muuqatoon qura daaraha quruxda badan ee dadka ganacsatadu leedahay laakiinse inoo muuqan weydo wiilka ama hooyada ama aabbaha danyarta ee ubadkiisa la silcaya hadday ay inoo muuqan weydo shacabka xuquuqdoodii la duudsiyey haddii ay inoo muuqan weydo walaalayaal cadaalad xumada dalka ka jirta walaalayaal waxaa hubaala in qanankan meel dheer laga dooni doono walaalayaal saa daraaddeed walaalayaal halkan waxaan uga diraynaa fariin shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland walaalayaal fariintaas oo ah inaanu annagoo dhalinyarada ku dhawaaqnay urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay ururka cadaaladda iyo rajada shacabka ururkan wuxuu taagan yahay walaalayaal inuu dib u nooleeyo cadaaladda iyo shacabka rajadeeda walaalayaal walaalayaal waxaan doonaynaa 4 milyan oo reer Soomaaliland ah oo walaalayaal caafimaad leh oo dhaqaale leh oo waxbarasho tayo leh walaalayaal ma doonayna walaalayaal 4 milyan oo iskugu faana beelo yaryar iyo jifooyin yaryar walaalayaal waxaan doonaynaa dad adduunka ka tartami kara inaynu soo saarno waxaynu doonaynaa inaynu bedelno dhaqankan qabyaaladda ku salaysan ee shacabkii laga dhaadhiciyey in qofba qofka ka xiga inuu iska eego walaalayaal saa daraaddeed ururkan wuxuu taagan yahay in uu mideeyo walaalayaal shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta uu joogo walaalayaal waxaanu cod dheer ku maqashiinaynaa walaalayaal asxaabta qaranka inaanan aqbali doonin in nin reer lagu soo doonto inuu shacabka soo hor istaago waxaana fariin u diraynaa guddiga doorashooyinka inay si adag u dabagalaan musharrixiinta beenta ah ee lagu soo dhoodhoobay aqalada madow walaalayaal xisbi qura oo xeer nidaamiyo soo diyaariyey oo leh hebel iyo hebel waxaasan ku kala saarnay ma jiro nin walba waxaa loo keenay nin la soo diyaariyey oo caaqil soo diyaariyey odayaal soo diyaariyeen ayaa xisbiga la keenay laakiin
لكن حيرك السيدة كقعد وحنو سمايستي معها وحيرك دورشوين السيدة كقعد ويا ولا لي حير ندامي وحو شيء إن أنت جد فرن أو هل كافر ديو ده فرنانا الله أجي هاي سبب تلوك على رأبي يسدد لوجو على رأبي إن ده خلاص وبنديكم إن تان لصوص عارن ليسك حسبية ده ساد رادن وحلاقي حسبية ده ما أنت ويا بالمرين إن حيرك دلك إن كوه جام سنادان محمد علي حاشي تلفيشن كبد عس مقرر ده هرجيسة مؤكتهي إنه سمت البلوضي أبال مرينة عجيبة أو أي معاميشي ده أغو تلقشي وحاكم إذا أبال مرينة هاس دهب مايكروويفيو تيفيو إيا موبيلوط نمان شركة ده سامسونج أه أكاون لعاقي كوچرتو أو بانك دهب شيل أه تلحيس آت كودكتوه ديلا ده دمال إيا وليبا توبان غاري أو هايونداي عصوب أه كواس او قار كميدي هجاريان قيمة صدون كون او دولارا انتاس يحد موين كالي او قودهانشان كون او ابال مرينود نقونايسا وادكو قوليسان كرتا وحا آت كميد نقونايسا ليسكا ترتمياشا هدي آت كشربتوكو هادل اما آت كشربتو انترنت اما آت تهي قفكا جانعصادا كشربشادا اما آت تهي قفو اديكسيدا اي دهب قاب شخصي اه يا قاب جانعصي اه ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111